Isimada dhaqanka ee nabadeynta laba beelood oo dagaal soo noqnoqday sanooyinkii ugu dambeeyay ku dhexmaray koonfurta gobolka Sool ayaa maanta magacaabay guddi qaabilsanta kulaynta dadkii ku tabaaloobay dagaaladii u dhexeeyay beelahaasi ee ka dhacay deegaanada koonfureed ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa maanta ka ambabaxay magaalooyinka Saaxdheer iyo Dherkeyn Geenyo xubnihii u matali lahaa labadan beelood gosha nabadeed ee taala magaalada Jigjiga ee xarunta deelood deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Hawshii nabadeynta ee dadka walaalaha ah Khayr Cabdi iyo Bahar Arsame meel fiican bay maraysaa. Hadda joojintii iyo qoordhiibashadii iyo madashii oo Jigjiga ah waan babaxeegii baan joognaa. Taas si guul ay noogu dhammaatay. Dadkii walaalaha isku soo dhowaansho badan baa jira, xaajadana Jigjiga lagu galayaa. Ka walaalayaal, waxaa la rabaa hawshii inay meeshii ka soo socotay in la ogaado. Xaggana waxaan idinka caddaynaynaa in guddi la sameeyey. Guddidaasi ay tahay guddidii taakulaynta ee dadkii labada beelood ee walaalaha dhibaatada dagaalkii ka dhacay dadkii wax ku yeeloobay in wax loogu qabto. Marka anoo ku hadlay odayaasha magacooga, tuurkii bay jiifaan, geedaha hoosteeday jiifaan. Taakulayn maadaama idinka rabaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadka soo caawisaan. Guddidaa laydiin sheegi doonana aad ku soo hagaajisaan si dadka wax loogu qabto walaalaha ah. Jigjiga waxa loo raray oo keliya aanu idiin caddaynayna waa gogoshii iyo wadahadalkii. Dee nin walba uu ku xisaabtan inay kula filtahay. Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Dalka ha joogo ama dibad ha joogo ama dowlad ha ahaado ama shibiili ha ahaado oo ay qaban karto ama islaamtinimo ama xuquuqul bini'aadan. Dee baahida meeshaa taal wuxuu ka karo inuu ka soo daboolo ayaa looga baahan yahay. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay waxa weeye magaalooyinkii laga barakacay dadkii barakacay ee dhirta hoosteeda iyo bannaanka yaalay Soomaaliya ama Islaam ama hay-ado samafal ah ama maamulo ah inay guddiga 13-ka oo Sheekh Cabdiwaaxid Xaashim madaxda u yahay lagu soo aadiyo wixii dadkaas lagu taakulaynayo. Meesha aad wax ku soo aadinaysaan iyagii baad arki doontaan oo ka arki doontaan liiskoodii iyo wajigoodaba aad hadda ka arki doontaan shirka jaraa'id. Iyagaad ku soo aadinaysaan wax laalaya wixii aad la damcadeen ama aad la jeceshihiin ama aad sadaqaysanaysaan guddigaas aad ku soo aadinaysaan. Shirku intaa weeye, hadal hadal ma dheera. Waxay maraysaa maanta hawsheedii meel fiican. Kadib markay u soo gurmadeen guddi taakulo oo ka kooban 13 xubnood oo culimo u badan oo degan saligoodu yahay Laascaanood, guddidaasi waa guddi aanu ku aaminay hawsha inay sii wadaan wixii taakulo ah ee dadka muxsiniinta, maamulada, dowladaha, hay-adaha, ciddii wax bixinaysaba inay la soo xidhiidhaan. Guddida waxa oo ah guddoomiye Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi. Qof nooleeyay bini'aadanka oo dhan, qof nooleeyay waa qofka hawshan ka qayb qaata. Intaa kadib hawsha ah taakulaynta dadkii ku tabaaloobay dhibaatadan oo aada u fara badan oo faahfaahinteeda horeyna aad u maqasheen dibna laga soo sheegi doono ayaa annaka naloo xilsaaray. Hawshiyadu waa intaas maaragtay islaanta ama gabadha ku umulaysa geedka hoostiisa oo runtii naxdinta badan leh, agoonta iyo dadka dhibaatadu ku dhacday inaanu istaagno ayaa hawsha annaku u taagannahay. Wixii arrimo kale nabadayntaana isimadii iyo